بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك ميل وجوكتان تذكر داوانا يوكسو الوادة وركة تلفزيكا RTN وسيطو صديق لي بانا يستودي هيغا مقالة دا نيروبي وضبطة قوة وينا وحاكم النقل دونا gudahan dalalka islaamka ayaa maanta si weyn looga ciiday maalinta koobaad ee munaasabadda Eid al-Adha waxaan idin haynaa warar iyo sheekooyin kala duwan oo quseeya maalintan kasoo farxadda qoysaska waxaan hooyagooda ugu tagnay dadka barakacayaasha ah oo aan helin farxadda maalintan duruufo dhaqaale dartood iyadana sheeko gaar ah ayaan idin kaga haynaa 17 qof ayaa ku dhintay qarax ka dhacay Afghanistan xilli la isku diyaarinayay munaasabadda Eid al-Adha qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan waxaanan inta badan warkayga caawa kaga hadli doonaa munaasabadda Eid al-Adha oo qaybo badan oo ka mid ah wadamada Islaamka si wada jira maanta looga ciiday u diyaar garoobo goorna warkaas oo fidsan waxaan idin warrami doonaa hadii uu Alle yiraahdo anigu waa Yuusuf Cabdishareef